xildhibaano no saddex oo ay ka mid tahay gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan Kongareska Mareykanka Ilhan Cumar ayaa si adag uga hortimid sharci cusub oo marka Mareykanka laga soo saarayo Falastiiniyiintana si weyn u difaacday. Dagaal ba'an ayaa dhex maray saacadihii la soo dhaafay ururka Hamas iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta, kaas oo aan waxba la iskula harinin madaafiicda qaybaheeda noocyadeeda kala duwan la isku adeegsaday. Xaggee ayuu ka dhacay? See wax u dhaceen? Waa nin ka dabageyn doona haddii la yiraahdo. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa uu mamnuucay cabitaan iyo cuntooyin ay soo saaraan laba shirkadood oo dunida caanka ah, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay markaa Israa'iiliyiinta toos u taageereen. Saddexda qodob ayuu barnaamijkeenu daaranyahay daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Sharaf iyo karaamo ayaa noo tahay waqtigiina qaaliga aadna siinaysaan, fadlan nala wadaaga ra'yigiina oo dhinaca qoraalka nagula wadaaga iyo weliba goobaha kala duwan ee aad markaa caalamka ka joogtaan. Dadka qaarkood ayaa markii goobaha ay joogaan waxa ay soo qoraan, waxaan joogaa jigjiga Ethiopia. Jigjiga waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waana Soomaali galbeed hoosta ka xariir. Wahagaag, haddii aynu markaa u gudubno qodobkeena koowaad, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa uu mamnuucay dhowr cunto iyo cabitaano kala duwan ay soo saaraan shirkadda Coca-Cola iyo Nestle oo kuwan ah oo cuntooyinkan haatan aad arkaysaan ah oo kala duwan oo isleeyahay meel kastaba waa lagu iibiyaa, ama hadda dalkeenni hooyo xataa way gaareen cuntooyinkan caynbacaynka ayay soo saaraan oo aad u fara badan. Labadaas sawir baanu kasoo qaadanay iyo weliba shirkadda Coca-Cola aad si wacan u taqaanaan. Arintan ayaa waxa ay baarlamaanka Turkigu sheegeen markaas in aan haba yaraatee la ogolayn in makhaayadaha iyo goobaha laga qaxweeyo, goobaha laga cunteeyaba ee baarlamaanka gudihiisa ku yaala inaan lagu iibin karin cuntooyinkan shirkadda Coca-Cola iyo Nestle ay soo saaraan. Ujeeduna ay tahay markaas inay Israa'iiliyiinta si toosa u taageeraan. Waa sida qoraal dheer oo kasoo baxay baarlamaanka Turkiga laga soo xigtay markaas lagu sheegay oo ku qoran TRT oo ah Turkish television and radio lagu qoray. Waxa una arrinta imaaneysa ayaa la yiri xilli markaas shacabka reer Turki ay si weyn ogaga dhiidhiyeen dhibaatada ka taagan iyo weerarada lixaad kale ay ka geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiintu marinka Gaza, kaas oo ilaa iyo haatan la sheegay dhimashada ubadka oo keliya inay kor u dhaaftay 4,237 qof ay kor u dhaaftay, waa ubadka yaryar oo keliya. Meesha dhimashada guud 13,328 qof ay tahay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ururka Xamaas 7-dii bisha ay weerar ku qaadeen 7-tobnaad ee Oktoobar soo dhaaftay Israa'iil, halkaas oo 1,400 qof markaas ay ku dileen, dad fara badan ay ku qafaasheen. Haddaba baarlamaanka ayaa arrintaas hirgeliyey iyadoo markaas shacabka dalka Turkiga ay dhageysanayaan qeyla dhaanta ka imaanaysa markaas ay ugu yeereen in wax laga qabto ku khasabtay, isla mar ahaantaana labadaa shirkadood ayaa laga mamnuucay in lagu arko cuntooyinkooda markaas kantiinka ama meesha laga cunteeyo iyo goobaha lagu qaxweeyo. Mar labaad aan soo dhaweynaynaa saaxiib qodobkeena labaad, Ilhan Cumar gabadha Soomaaliyeed ee Kongareska Mareykanka ka tirsan iyo laba xildhibaan oo kale ayaa waxa ay aad iyo aad ugaga dhiidhiyeen sharci markaas Republican-ku ay gadaal ka riixayaan oo markaas la doonayo dadka Falastiiniyiinta ee 1-dii bisha Oktoobar 2023-ka wixii ka dambeeyay sharci la siiyey in markaas sharciga laga qaadi karo, la tarxiili karo, isla mar ahaantaasna loo jiidi karo inay Mareykanka markaa qaxooti isagaga dhiibaan oo markaa laga joojinayo. Markaas Ilhan iyo saaxiibadeedna waxay u arkaan cunsurnimo ka dhan shacabka reer Falastiin markaas dalka Mareykanka kusoo qulqulaya waayihii dambe oo markaa doonaya nolol ka duwan tan ka jirta marinka Gaza ama goobaha kala duwan ee Falastiin ama dalka Falastiin qeybihiisa kala duwan aan idhaahde, ayaa lagu bartilmaameedsanayaa ayay leeyihiin xildhibaanadeenu, isla mar ahaantaasna waxay cambaareeyeen in markaas arrintanu aysan ahayn oo keliya in Falastiiniyiinta loogu talagalay, balse
عربته إيه مسلمين تلا بيك سنة يا أين تهي عنصر نما كدن دتك مسلمين تا أم عربته لا إيه سنة إيه جود هان مسلمين تبع سامين وين أي أهم تا كل هذا أي لهذين وين أي نقل يدين الهان عمر إيه صاحب هذا وهذا الكيسي وصوت تا أي وحي لهذين هذا لذا مركز دتك الوقع إني دارين كود الوقع إني برشيد الاستجار كينيو إني دربة أي بلوضي خطر واوين كدي مركي ويلير أو رين فلسطين أو الحجر أحا من عنصري أو مركا لغيستي ورباهين تقاركت مركا فلسطينيين تكا لغيستي داد مركا عيو ديك إني داريان دونيا أم أولاد هورنيا كدي مركو لغيستي لشاقي إنتا كدي بينو كل أقاقي إنو عنو كاير ديلو هو يدينو العوعي هورا إيانو يخوصو بالبني المحا يركا صغير كان لح يلا باتن توري أيو نكا سوكليي aan taasna waxay guddigu tahay baa leeyahay rhetoric ama hadallada aan loo abeyelin ee bulshada marka lagu kicinayo la doonayo in umada lagu kala qaybiyo la isku nadiro ilhaan umar iyo xildhibaanada ayaa si weyn arintaas uga hadlay waxay noqonayaan ilhaan umar dhanka kale in ay aad iyo aad uga hortimid arinta ku saabsan weerarada marinka qasa oo ay dawladda Netanyahu ay ka geysanayso iyo guud ahaan xaaladda ka taagan marinka qasa iyo falastiin oo dhan weeraradaasna ay ka hortagtay ayna tiri hub in la siiyo ama dhaqaale la siiyo dadka lagu baabi'iyo anagu marnaba yeeli mayno. Hadaba qodobka saddexaad intaa uga baxno daawadayaal, dagaal aad iyo aad u qarar ayaa waxa uu ka dhacay marinka qasa, gaar ahaan waqooyiga marinka qasa halkaas oo ay xarumo iyo fariistimo ay ku leeyihiin dhulka hoostiisa ku yaala ayaa la yiri ururka Xamaas meelaha ay ugu tiro badan yihiin ka mid ah. halkaas ayaa si fiican la isku fara saaray, dagaal muddo dheer socday ayaa la isku adeegsaday hubka qaybihiisa kala duwan oo waxba la iskula harinin. qolo walba waxa ay sheeganaysaa inay iyadu guulo ka gaadhay iyo natiijooyin waaweyn dagaaladaas dhex maray. shan laba boqol iyo shan iyo labaatan weerar ay Israa'iiliyiintu ka geysteen ayaa la leeyahay marinka qasa saacadihii lasoo dhaafay, meesha ururka Xamaas laftigoodu ay sheeganayaan in ay la sheegayo ururka Xamaas laftigoodu inay weli madaafiic ama gantaalo ay ku garaacayaan qaybo ka mid ah Israa'iil gudaheeda oo markaas xuduudkaba ay ka tallaabayaan. inkastoo in badan oo ka mid ah defense systemka ama Iron Dome-ka waxa la yiraahdo ee ka hortaga madaafiicda ay markaa ka hortagayaan. wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay arrin caalamka oo dhan uu hadal hayo oo ah in markaas dagaalku marka uu soo gabagaboobo, waa soo asagu hadalka u dhigaya, dagaalku marka uu soo gabagaboobo ayuu yiri, ayaan waxaanu doonaynaa waxyaalaha aan rabno inaanu ku guulaysano waxaa ka mid ah labadan qodob uu hoosta ka xariiqay. waxa uu yiri inaan access u haysano ama xilli kasta aanu geli karno marinka qasa oo wax na hor istaagsan iyo wax naga celiya aysan jiranin, isla mar ahaantaasna xawlo military aanu ka fulin karno kuwaas oo xad iyo xuduud midnaba lahayn. حد اي حدود من نبرهين هذا الكيس ايا وحو ايمانيا حل رئيس الوزراء الاسرائيليين تو رئيس لدي شيء وشيغي ان مركز دقالكو مركو لما هذا كدب امان كمارين كقزة اي لو داق اي لو ريق دونان دولة مريكن كو حاطا ورسو صارتي دقيقة دي اقدم بي ايا وحا اي شيغي سا غزة ان اي كمتا هي فلسطين ان لولك فلسطين لا اي كمتا هان دونتو aan arintan Netanyahu u sheegay ee waxay u muuqataa inay doonayaan iyagu inay amaanka maareeyaan oo la wareegaan, taas oo markaas hoga tusaaleynaysa ayaa lagu yiri warbixinta in markaas wareysiga in markaas uu doonayo Netanyahu in markaas ay mar labaad dib u qabsadaan marinka qasa oo muddo dheer ay halkaa joogaan meeshaas oo ay ka baxeen 2015. hadaba daawadayaal, wixii wararkan kusoo kordho waan idinla socodsiin doonaa haddii ilaahay yiraahdo. waxaa kaloo iyada laftigeeda xusin mudan xuban xubin sare oo BBC du wareysi ay la yeelatay oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay weerarkii 7 bishii Oktoobar 2023 ururka Xamaas ay qaadeen inaan caruur lagu jirinin, dumar lagu jirinin, isla mar ahaantaana dad waaweyn lagu jirinin ay diinta Islaamkuna ay arrintaa kasoo horjeedo. BBC da ayuu wareysiga ku jira, hoos ayaan kugu qaban doonaa waxa uu jiiday arrintaas inay dhacday dilka iyo tacdiidada dadka bulshada rayidka loo geystay anagu ma aanan samayn, ayuu leeyahay haba yaraatee. wamahadsantiin, thank you.